dad beeraley ah ayaga iyo qoyskooda waxay ku guulaysteen inay arkaan oo ishaay ku dhuftaan maski ugu weynaa caalamka, kaasoo abuuristiisu aysan caadi ahayn. Xajmigiisa ayay la yaabeen markay u dhowaadeen. Masasku waxay ka mid yihiin makhluuqa Ilaahay ee la yaabka leh ee dad badan ay ka cabsadaan, caalamka inta badanna waa ku nool yihiin iyagoo noocyo iyo midabba kala duwan leh, waxaana lagu tilmaamaa kumaankum midab iyo nooc inuu leeyahay masku. Khatartooda way ku kala duwan yihiin, mitirka ama awoodda waa ku kala duwan yihiin. Masasku sannado tagay muuqaallo la duubay waxay tilmaamayaan masaska ugu weyn caalamka in ay yihiin marka mitir ahaan loo fiiriyo 10 mitir ilaa 7. Cilmi baaristu waxay tilmaamaysaa ilaa hadda maska caalamka ugu weyn wakhtigan la joogo inuu yahay midka lagu magacaabo anakood, waxayna tilmaamay maskaasi dheerarkiisa inuu gaarayo 7 mitir. Waxay kaloo sheegeen miisaankiisana inuu yahay ilaa ku dhowaad 200. Waxaa kaloo ka mid a masaska ugu weyn caalamka Titan Nabora. Sidaasoo tahay, taana ma tilmaamayso in aqoon rasmiya loo yeeshay maska iyo xajmigiisa iyo awoodda uu leeyahay. Wax kasta cilmigiisa dhammayska tiran Allah agtiisa ayuu yaalla. Markii ugu dambaysay maski ugu weynaa ay dadku ka yaabeen wuxuu noqday midka kan aynu casharkeenna ku wadaagayno, waxaana lagu arkay mid ka mid a tuulooyinka Baraasiil. Dadka deegaanka markay arkeen maskan weyna ka badan fariin ayay gaarsiiyeen qolyaha ammaanka iyo dadka xayawaanada daneeya. Kadibna waxaa lasoo diray aqoonyahanno xayawaanada cilmigooda ku takhasusay si ay u ogaadaan maskan iyo waxa uu yahay. Dadkii deegaanka markay arkeen maskan wax walba oo agtooda yaalla waa isbedeleen, yaab iyo ama kaag ayaa soo wajahay iyo cabsi dheeraada. Waxay arkeen mas aad u weyn oo aysan weligood arag. Markii dambena waxaa la faafiyey maskaasi inuu dheerarkiisu noqday 20. Deegaanka dadkii ku noolaay oo dhan meeshii maska lagu arkay ay iskugu soo urureen. Hase ahaatee, warkani la yaabka uu leeyahay daraaddiis, maamulkii deegaankaas ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey oo ay ku ogaanayaan maskan iyo meesha uu ka yimid, iyagoo ay la jiraan aqoonyahanno iyo dad taariikhyahanno ah. Bulshooyinka itus ama itaabsi oo cilmigoodu yahay arrimahan oo kale waa daneeyaan. Aqoonyahanadu waxay tilmaameen in mas la arko kii ugu weynaa dheerar ahaan uu ahaa 7 mitir. Sida badanna masaska noocaana caalamka waa ku yaryihiin. Kadib markuu baaritaanku sii dheeraaday, waxaa la helay kooxo kale ama xayn kale oo masas ah oo halkaasi ku noola, kuwaasoo xajmi weyn. Kadibna waxay ku khasbanaadeen inay soo qabtaan oo ay gaadiid soo saaraan si ugu biiro cilmi baarista caalamka bahalada noocaana uu ku hayo. Qoyahanadu waxay tilmaameen arrintatan iyo helitaanka bahalkani inuu yahay mid ayaga u muhiim ah. hase yeeshee, markii la soo qabtay wuxuu noqday maskii mid dhibbana u noqday halis caafimaad darro. Soo qabashadiisii kadibna 4 maalmood waaba dhintayba. Aqoonyahanada qaarkood waxay sameeyeen inay magiciisa xafitaan dheerarkiisa iyo xajmigiisa intuu leegyahay si cilmi baaris dheeraada loogu sameeyo, iyagoo markaa filaya inuu maskani jebin doono koobka maski ugu weynaa caalamka kumaan kum sano laga soo bilaabo. Insaanka qaarkiis markuu mas maqlo aad iyo aad ayuu cabsadaa, aragtidiisa xataa ma jecla. Qaarna cilmi baaris ayay ku samaynayaan oo in waxyaala muhiima oo qarsoon ay ka helaan ayay xiisaynayaan. Adigu kuwee ku jirtaa? Ma kuwa magaciisa iyo muuqiisa ka carara, mase kuwa cilmigiisa raadiya? Ra'yigiina aad buu noogu muhiim yahay. Jazaakum ullaahu khayra.